السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمان والسلام يا أخيار تقيمة يا شرف تيال يا كحر انجرنجي يا أبو تكنولوجي كسر هذا المغال عصوب وقال قال عصوب عن قائد إن شاء الله تعالى سرع وقو سابسان فيسبوك أيام قائد دون إن شاء الله تعالى كسر دوب مغال قائد اي تهمر كبادة صوب وقت انجرنجي فضلا سبسكرب سار وصبير سين الشركة مغال كان عن كل وذيقنا مهزاني sidda waxa ku saabsan tahay wali qof mucsatay mana kala garan weeyay ma ku aqbalay qofkaasi mise kuma aqbalin haddii maanta ayan ku wada saado ogaan lahayd in qofkaasi ku aqbalay iyo inaan ku aqbalin haddii aan ku aqbalin sidaad ka yeeli lahayd inaad kala noqotid iyo inaad ku socotidba daawada ugu horreyn waxaa soo furanaysaa chromekaaga ayaa soo furanaysaa chromekaaga marka soo furtid waxaad ku qoraysaa waxa loo yaqaano Facebook waxaad ku qoraysaa www.facebook.com aad ku qoraysaa dibadda waxaad gelinaysaa emailkaaga iyo passwordkaaga kadib ani hadda already way ugu jiraa inuu soo kacsanayo Facebookgayga marka soo kiciyo sidoo nagu soo kaco waxaan tagayaa qaybtan oo dadka laga ka soo codsadaan ama aad ka codsatidba qaybtan ayaa tagayaa marka tago dadkii soo codsaday way kuwani coffin kuma darsan iyo halka ka tilahaynba way labadii xadbuba ku jiraan idna waxaa tigisa flaadheer hoos jeeda ay ku qoran tahay friendlies requests ay ku qoran tahay hoose ay hoos halka hoose taabanaysa waxaa soo baxaya few sanity requests halkaas ayaa dooranaysaa dibadan halka aad ka arkaysaa oo kuwan dadka codsatay ama si kama ahaato ama si dhab ahaato ee badhaadhaa kolba dadka codsatay ee u dirsatay codsi inay ku aqbalaan isla markaana aan ku aqbalin oo weli kuu soo jawaabin ama kaa qaadin xayiraada ku saaran oo kuwan halkaas ayaad ama kala noqon kartaa ama sugi kartaa intay kaa aqbalayaan fadlan muuqaalka dadka heshay leeg saar siina shirgaray mahadsanid